kariiqan mubaarak aar baa golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in arrinta kootada haweenka ay dhawaan siin doonaan. Marka hore horta dastuurka Soomaaliland ma ku taala arrinta kootadu muxuu sharci ka qabaa? Okay, su'aashaada weydiisay runtii hadaan ka jawaabo. Horta sideedaba dumarkeenu waa qaali runtii, qiimo badanna way runtii aynu haynaa, madaxa inoo saaran yihiin, sharaf iyo maamuusna mar kastaba runtii way naga mudan waanaynu haynaa, kartidoodana wax adda feeri kartaa habeeraadi ma jirto. Laakiin saadan sharciga marka la eego dalka u yaala ee distoorka iyo sharciga la eego, koota in loo xiro dumarku sharciga ma waafaqsana. Waxa qodobkaa sheegaya distoorka qodobkiisa 8-aad distoorka Soomaaliland hadda akhrido qodobka 8-aad waxa uu sheegayaa muwaadiniintu in sharciga hortiisa waajibaad iyo xuquuq siban ay leeyihiin, aanna lagu kala saari karin jinsi iyo midab iyo qabiil waxi lamada. Marka in la yiraahdo doorashada la qabanayo golaha wakiilada marka la qabanayo dumarka seats xadidan ama 18 seat ama intaas oo koota ayay leeyihiin oo keligoodba ku tartamaya oo raggu kulama tartamayaan, macnay waxay tilmaamaysaa in si gaara loo siiyo dumarkii. Marka wuxuu qodobka waxaan arrintaasi ka soo horjeedaa qodobka 8-aad oo oranaya waajibaadka xuquuqdoodu waa siman tahay, laguma kala saari karo jinsi. Marka jinsi haddii lagu kala saaro xuquuqda la yiraahdo intaas ma xaqa iska leh oo jinsiga kale xaqa ma laha, horta distoorku ma ogola. Sidoo kale distoorku kamuu soo reebin kootada ma oran, dumar wax gaara la siinayna ma oran. Qodobka labaad waxa waa qodobka 6-iyo-30 ee distoorka Soomaaliland. Qodobkaasina wuxuu dhigayaa weliba si gaara wuxuu uga hadlayaa xuquuqda dumarka. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo waajibaadka iyo xorriyadaha marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa siman yihiin. Alla wax farqiga u dhexeeya ma jiro, hal qayd oo keliya ku xidhan, hal marbaa farqi ay yeelanayaan oo waa goorma, waa haddii shareecadu mid ka mid a ay wax u gaar yeesho. Haddii ay shareecadu wax u gaar yeesho dumarku waa sax, hadday ragga wax u gaar yeesho waa sax, laakiinse general principleku waxa weeyaan rag iyo dumarku waa siman yahay ilaa inay shareecadu mid gaara wax u gaar yeesho mooyaane. Maantana kootada aynu ka hadlayno shareecadu umay gaar yeelin dumar, shareecadu may oran golaha wakiilada barnaamijka imika la galayo waxa la siinayaa koota gaara dumarka. Marka uu qodobkaasi si cad u sheegayaa oo si cad u tilmaamayaa inaan rag iyo dumarka la kala saari karin, haddii la kala saarayana cidda kala saari kartaa waa shareecadu keliya. Xeer iyo wax lamid ma kala saari karaan, shareeco keliya kala saari kartaa. Qodob 3-aad baa jira oo runtii aad u muhiim ah. Qodobka 3-aad waa qodobka 22-aad weeyaan. Qodobkan waxaa inta badan adeegsada dadka xuquuqda aadamaha u dooda weliba xuquuqda dumarka, oo qodobkan wuxuu ka oranayaa marka la fasirayo xuquuqda aadamaha la fasirayo iyo wixii la xidhiidha waxaa loo raacayaa fasirada waxaa loo raacayaa sida ay dhigeen bayaanada caalamiga xuquuqal insaanka loo raacaya. Marka qodobka inagoo ka duuleyna haddaynu eegno bayaanada caalamiga xuquuqal insaanku waxa ay dhigayaan sidoo conventional kale wuxuu dhigayaa in dumarka koota loo xidhi karo. Marka dadka qaar ba iyagoo kaa deliishanayo iyagoo leh distoorka qodobka 22-aad baa wuxuu leeyahay fasiraada xuquuqda waxaa loo raacayaa bayaanada caalamiga xuquuqal insaanka, bayaanada caalamiga xuquuqal insaankuna waxa ay dhigayaan dumarka in koota la siin karo. Marka distoorku waa ogoli iyagoo ka raacaya ayay yiraahdaan koota waa la siin karaa, laakiinse taa hashard baa ku xidhan. Goorta la qaadanayo tafsiirka bayaanada xuquuqal insaanka caalamiga ah waxay qoreen waa goorma, waa marka bayaanadaasi aanay ka soo horjeedin shareecada Islaamka. Laakiinse tafsiirkaasi iyo bayaanada la qaatay hadday ka soo horjeedaan shareecada Islaamka waxay dhigaysay lama qaadanayo. Oo maxaa sheegaya qodobka 128 distoorka Soomaaliland, oo maxaa uu leeyahay? Waxa uu leeyahay distoorka Soomaaliland waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka, diinta Islaamka waxaa saldhig u ah, mabaadida Islaamka ayaa saldhig u ah. Marka mabaadida Islaamka ayaa saldhigga distoorka ah, distoorka keli marka la fasirayo kow meesha kee u koowaad la eegaya waa masdarkiisi, meesha asalka u ah, asalka halkee u ah shareecada u ah. Marka masdarkaas ayaa la eegaya. Marka haddii baqa caalamiga la qaato ee xuquuqul insaanka ama zido convention haddii la qaato ee dumarka xuquuqdeed ka hadlaysa, laakiinse ay ka soo horjeedo distoorkeena masdarkiisi ama aasaaskiisi iyo sharcaha lama qaadanayo tafsiirkaasi.
تفسيرك لما قاضنا سببته أصل كيب وكسور كذا دستور هو فرع يقود بدأ كيالا أصل كيس نوع ما هو شرع الإسلام أصل يفرع نقع عدد واحد هاي اسمه خلاف كران أو فرع وما خلاف كره أصل كيس تسوى قضب قضب ككل وحويا مركع أتكتو هذيل إيراهو بقيدة إن هالورة أو تفسير كدستور كبقيدة عالم مجاه حقوق الإنسان ك أو مطلق لقديكم ولكن هناك اشخاص يمكنهم ان يكونوا من اجل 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 waxaan la yiraahdo qofku inuu ninka in afar guursan karo waa u diidaya wuxuu leeyahay ragga dumar u badan yahay wuxuu diidaya wali in qofki dumarka uu meheriyo oo wuxuu leeyahay qofki dumarka cadde doontay guursan kartaa niyana cadde doontay guursan kartaa marka hadii la yiraahdo tafsiirka distorka Soomaaliland qodobka koobta ayuu la raacayo baaqida caalamiga waa in lagu fasiraa sida ay leeyihiin waxay maraysaa wax badan oo khilaafsan sharciyada islaamka oo kuwaas ay dhigayaan leeyahay la qaato سادر تا تاسن ما هيك سوور جدا قضب كشان هاي دستور كسومالا أم حورنا يا حير كست أو كسوور جدا شريعة إسلامكو وحكم شرع مركا حير كم قوت هذا لا أنصحنا يا هدو كسوور جدا شريعة إسلامك حبك شرع من قنا يا وحسيت أقرأ أرنتن يدنا ديدا يا إلا قاتو تفسير مطلقة ولا رب بيان هذا عالم بجا واحد قراني حقوق الإنسان كلا قاضنا يدستور خلوك فسيره واحد قال كسوور جدا قضب كل جحش سلطان faqriga salaabad ba ka soo jeeda oo maxay leedahay xukuumadu way dhiri gelinaysa war ay soo saaraysa xeerar xeerar ba ka soo saaraysa xeerarkaas oo mamnuucaya dhaqamada ka soo horjeeda dhaqamada lidi ku ah dumarka wanaagooda iyo in maxuu ahaayay in horumarkooda iyo damirkooda laakiin dhaqamadaas waa kuwa sharciyada islaamka ka soo horjeeda marka kaliya wax la ogol yahay dhaqamada shariicada ka soo islaamka ka soo horjeeda oo kaliya xeer loo sameyn kara dhaqamadaas haday dumarka lidi ku yihiin hawlahooda xeer waa loo sameyn kara laysa waa goorma waa marka shariicada islaamka ka soo horjeeda marka qodobadaas dhan markaynu eegno waxay ino tilmaamayaan distorka Soomaaliland si cad wax u qeexaya kootada wax la yiraahdo distorka kuma qorna qodob koota in wax gaara dumarka loo sameeyo ma jiro taas waa qodob kaliya goorta la ogol yahay in wax gaar ah dumarka la siiyana waa goorma waa sida uu sheegayo qodobka 16aad uu sheegayo in faqradiisa kooda sheegaysa wax weeyaan waa marka shariicada islaamku mid gaar ah wuxuu astaysay oo si gaar ah u siisay laakiin wuxuu xeer si gaar ah u siin karaa iyadana ma jiro qodobka 4aad raaci arinta waa maxay wax weeyaan hadii la qaato koota systemka hadii la qaato macnaheedu wax weyn xurriyadii aad ku dooran lahayd dadkii murashaxeynta ahaa waa laga qaadaya oo waxa lagu leeyahay waxa koota loogu xiray dumarka intaase dumar kaliya aad ka dooranaysaa rag ma dooran kartid baka xurriyadaadi inaad wax doorato mudlaqa ahayd dumuqraadadu ay sheegi jirtay horta ma jirto waxa ka sii daran anaga maanta systemkeena ma kala eego gobolada qaar ba caabanaya gobolada qaar ba ay ku jiriyihiin dad kuraasta ay haystaan goboladii marka la yiraahdo kuraastii markii horeba idin ku yareed imikana waxa idin raacaya kuraasta qayb ka mid ah saddex ka mid ah waana dumar siisan marka la yiraahdo maxay manaaya kuraastii in muran badan ka dhasha arintaasna oo markooda horeba iyagoo wax yar lahaa intina marka la yiraahdo dumar baa haddana aad siisinaysaan in ka mid ah idina khilaaf kale ay abuureysa qodobka kale arinta raacaya waxa weeyaan isra'aadka muhiimka haddii la yiraahdo kootada dumarka kootaha loo xiro oo siitiska ah la siiyo su'aashu waxa taa oo maxaa loo siinayaa marka dadka qaar waxay leeyihiin waxa loo siinayaa dumarkii ma soo bixi karaan haddii aan la siinin haddaba waxa jira intaas oo cid oo kale dad kale jira iyagoo aan soo bixi kareen iyagana ma koota loo xidhayaa tusaale ahaan oo kale dadka naafada ah iyagana maxaa la sameynayaa bari haddii aan koota aan la siiyo ma soo bixi karne maxaa la sameynayaa dhalinyarta dhalinyarta maanta qayb badan oo ka mid ah waxay leeyihiin fuqaraan oo ma haysano dhaqaale ma haysano doorashada dhaqaale ku xiran tahay iyagana ma wax noqonaysa in leedahay dhalinyartana koota loo xidho masaasay noqonaysaa ka waran dadka HIV AIDS-ka qaba iyaguna kula discrimination baana lagu sameeyey ee waa in baarlamaanka aan ogola kootahan la siiyo iyagana ma la siinaya waxa imanaysa intaas oo cid oo kale oo qolo ka saalay inaan kootahan la siiyo maxaa lagu jawaab maxaa lagu kala saaraya marka qodobkaas oo qodob isna runtii meesha ku jira weeyaan marka run ahaantii
doodan waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa weeyaan dumarka in kor loo soo qaado oo runtii la dhiso oo waxyaalo badan oo lagu dhisi karaa jira, gabadhuna kartida iyo aqoonteeda way ku soo gaari kartaa meel kasta, laakiinse kootadan oo la siiyaa waxay tilmaamaysaa dacfi bay tilmaamaysaa qofkii dumarka inaanay iman karayn meesha ay tilmaamaysaa. Iyagoo maanta dumarku ay badan yihiin, lama oran karo dumarku waa dadka laga tirada badanya, dumarku waa tiradoodu waa badantaa. Iyaguna hadday kalsooni isku qabaanay halgamaan way soo bixi karaan, laakiinse in koota gaara sharciga loo geliyo qodob dastuurkuna ma dhigaayo. In dastuurku maadaama aanu dhigayn kootada in la qaatana waxay noqonaysa mid aan waxba kama jiraana ayay noqonaysaa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC.